maktabad loogu talagalay in bulshada reer shibis ay ku akhristaan buugaagta ayaa maamulka degmada shibis waxa uu ka hirgeliyey xarunta degmadaasi waxaana xarig ka jaray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan iyo jeneyriso iyadoo xaruntani ay qayb ka tahay dhiirigelinta akhrinta iyo cilmiga sidoo kale maktabadani waxaa ku diyaarsan kombyuutaro bulshada ay ku diyaarsan karaan casharadooda duqa magaalada muqdisho ayaa mid mid u kormeeray qaybaha ay xaruntani ka kooban tahay isagoo u kurgelaya bugaagta kala duwan ee maktabada lagu soo bandhigay iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysan karto waxaana ahmiyadda xaruntani warbaahinta qaranka uga warbixisay gudoomiyaha degmada shibis safiye sheekh cali waxaa mahadnaqay allah subxaanahu wa tacaala ka sukow waxaa u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada oo maalin walba u taagan inuu horumariyo dhallinyarada iyo haweenka maanta gudoomiye waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida aad garab istaaga noola garab istaagtay maktabadan quruxda badan leh ku soo dhowaaw aadan kaaga mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan iyo jeneyriso waxa uu bogaadiyey hirgelinta xarumo sidaan oo kale bulshada wax ay uga faa'iidi karaan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xariga ka jirno maktabad cusub oo yeelanayso degmada shibis oo runtii lagu adeegaya bulshada isla markaana caruurta iyo dhallinyaradaba ay ka heli doonaan buugaag ay ku akhristaan cilmigoodana ku siyaadiyaan iyo kombyuutaro oo runtii iyagana cilmi baarisna ku samayn karaan wixii shaqadii loo soo diro iskuulladana ay ku samaysan karaan tani waxay siinaysaa fursad dadka saboolka ah dadka masaakiinta ah ee aan fursad haysanin guryahooda kombyuutar iyo buugaag u oolin annaga waxaan nahay maamulkii shacabka waxaan u adeegaynana waxay tahay shacabka waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada shibis oo runtii aragtidan la yimid isla markaana bulshada markay u bandhigeenna bulshada aada u soo dhaweeyeen gabdhaha hogaamintoodana waad aragtaanoo meeshii gabdhaha joogaan mar walbaba waxaa ka socda dardargelin cusub iyo horumar iyo fikir cusub ay mar walba kusoo kordhiyaan nuur suciid taliid warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho